kusoo dhawaada live streamingkeena London session iyo livekeena ugu horeeya insha Allah asbuucan sidoo kale noqonayo maanta Monday ee 10 bisha August anaga insha Allah in asbuuc khayr loo noqdo diilaar hada ka noqdo soo akoonkan ku trade garanayna maanta insha Allah waa akoonka uga garanaysa last week aan ku trade garanayay saddex maalmood aan trade garanay balancegiisana $58 ku jirto insha Allah 0.02 what size for trade grand on trade can do la rala come so let us say bismillah stop loss 52 days ama one arcs 1 minute ka waa in trade ka 1 minute ka gala okay so adiga waxa risk garanaysa it's up to you akoonkaaga adiga garanayo capitalkaaga adiga garanayo checkkaaga adiga garanayo by the way so it's up to you marka feel free okay so halkan insha Allah hadaynu baadhi ku imaano momentum sell back rajaynayna insha Allah wallahi natiibiga natiibiga alxamdulillah saaxiibay already waxaan idin sheegay momentum sell bank helayna lowgan hadii la soo biri garay and this waxaan dhaaya ka arkaysid yaani just qabar waxaan galnay drawdown marketku maadaama uu region uu sameeyay laakiin lastly boom sellkeena doonayna waa adiga arkay so trade kan iska close garayna believe me trade kan bibiskan waa kala baxayna insha Allah so haska close garayna xogaa move yara waliya waa suuqa ku jira arkaysa kandarka markiiba inuu soo gaabkana lagu soo laabanaya iyo xagee in momentumka ka soo sameeyay by the way na waxa dhici karta kandarkan ku xigay in move isaga leeg uu sameeyo waa arki doontaa insha Allah so iska close garayna trade kan haysa sax big down gold kandarkan waxa rabnaa kaliya muhiim ah inuu gaabka dhixiisa inoogu xirmo insha Allah so big sell highs haduu qaaday big sell isla baadhi la kii hore to inaynu helno insha Allah ama ku dhaw ma noqon karo kandarkan bay mana ku xirmi karo asla aragna insha Allah inta soo dhaqaaqa intaan la kan aysaneen inuu sameeyo laakiin waa arki doonaa insha Allah kandarkan bullish kuma xirmi karo big sell saaxib waxaan miyaa sii ogaa macna aanu everything sidaan kugu sheegay waa arkaysa waxaan waa life problem come down gold big sell gold come down ila arag saabalkaas although looyada waa inaan soo dhaafno trade kaas ka xiran marra ku sheegay fiir interpointigeeni waa tagnay confidence waa ku sii trade kaas ka xiran baa ku risaa you see so hadda hayga waa laga soo dhamaaday ha ka cabsan inuu kan dhalinta soo laabto oo hayga aado haba sugin basaa range waa noqon karnaa meelaan waa ku laaban karnaa ama big sell sida aynu ka sugeen labadaas un ka filo laakiin inuu inta nagu soo laabto suuqa kan dhalkan haygiisa la soo aado shakada waa soo xiran taabti let us see waxaan ka sheekeynaa haday runta iyo haday beentahay dhamaadkaas la arkayna isla sugna insha Allah dhamaadka waa kana saaxiib that's all wuxuu waa inta nabadgelyo live keena xiga inoo balan insha Allah raaxaysta